wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumaysiga ee Soomaaliland Saciid Sulo oo maanta safar shaqo ku yimid magaalada Berbera ayaa waxa uu soo kormeeray saddexda mahjar ee xoolaha lagu caafimaadiyo ee magaalada Berbera isagoo u kuur galay aqoonta iyo waliba xirfadda shaqaalaha caafimaadka ee mahjaradaasi ka hawlgala iyo waliba laababka lagu baaro caafimaadka xoolaha iyo sida ay u shaqeeyaan waxana kormeerkaasi ku weelinaya wasiirka maamulada heer gobol iyo heer degmo iyo waliba isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumaysiga ee gobolka Saaxil ugu horeyna waxa halkaasii ku soo dhaweeyay wasiirka maamulaha mahjarka isutaga ganacsatada Mr. Cabdi Wahab marka hore Ilaahay baa mahadle subhanahu wa ta'ala mar labaad waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha Mr. Saciid Sulub oo iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha oo maanta nagu soo booqday maxjarka iyagan Berbera United International oo aan runtii soo marinay ama uu eegay shaqada maxjarkaas iyo xaaladiisa oo dhan laabkiisa hadday tahay dhakhaatiirta hadday tahay iyo qaabka uu u shaqaynayo sidoo kale xoolihii oo jooga waan ku faraxsanahay runtii inuu maanta wasiirkuna soo booqday aad iyo aad buu mahadsanyahay wasiirku runtii sidoo kale waxa uu wasiirku kormeer ku tegay dekedda kaluumaysiga ee Nakfiishe magaalada Berbera halkaasoo u kuur galay xaaladda kaluumaysatada iyo waliba kaluunka magaalada Berbera waxaanu halkaasi ugu horeyn faahfaahin kaga siiyey wasiirka kormeerkaasi isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumaysiga gobolka Saaxil Axmed Xaaji Cabdillaahi Looche iyadoona ay hadalka uga dambeeyeen ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo meeyarka degmada Berbera oo iyagu tilmaamay in wasaaraddani tahay wasaaradda ugu ballaaran wasaaradaha Soomaaliland maadaama oo ay tahay wasaaradda kaluumaysiga iyo xoolaha nool ee Soomaaliland xoolaha iyo kaluumaysiga ayaa kormeerkiisii maraya markaas saddexdii maxjar uu soo maray iminka halkaan joognaana waa wasaaraddii qaybta kaluumaysiga aad ugu faraxsannahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kaluumaysiga horumarinta kheyraadka badda oo maanta kormeer shaqo ku yimi gobolka Saaxil gaar ahaan degmada Berbera aad baan runtii wasiirka ugu faraxsannahay wasiirku wuxuu kormeer ku soo maray saddexda maxjar ee ugu waaweyn ee qarankan uu leeyahay iyo maxjarkii kaluumaysiga oo iminka taagan ama dekedii kaluumaysiga si uu u ogaado xaaladaha dhabta iyo durfaha ka jira lana qaybsado mar walba bulshadu mas-uul ka yahay iyo durufaha ay ku sugan yihiin farxad bay noo tahay malahan markii koowaad wasiirku uu soo noqon doonaa waanu ka warhayn doonaa wasaaraduna waxay u heelan tahay u foogan tahay siday mar walba bulshadan iyo qarankan Soomaaliland meel kastoo laga nool yahay dalkaba ay horumar u gaarsiin lahayd wasiirka ay wasaaradiisu ugu ballaaran tahay wasaaradaha gobolkan ka hawlgala maadaama uu baddii ay gobolkan ay degmadan ku taalay uu isagu mas-uul ka yahay khayraadkeedii iyo maxsharkii maxsharadii iyo wadadii ay xooluhu lafdhabarta dalku ay ka dhoofayeen sidaa daraaddeed waxa uu kurgelayay howlihii wasaaraddiisa ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumaysiga Saciid Sulub Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisa iyo waxa uu la xidhiidho isagoona sheegay inay muhiim tahay inay u kuurgalaan xaaladda maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ee magaalada Berbera iyo weliba xaaladda ay ku sugan yihiin kaluumaysatada magaalada Berbera waxa ay farxada inaan maanta joogo magaalo madaxdii gobolka Saaxil ee Berbera Berbera oo tilmaan oo ah qaranka Soomaaliland ama laf dhabarba oo ah dhaqaaleheeda mararna aynu kuma magacaabno inay tahay hooyadii Soomaaliland sidaa la sheegay ee maamulka gobolka sheegay horta waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka si wacan noo soo wariyay iyo degmadaba Berbera oo si wacan noo soo dhaweeyay oo kormeerkeygan hawleed asaguna qayb ka ahaa oo intii aan marayba nala maray sidaa ay ka warameen maayarka iyo bari saaxiibeenkuna waxaan u nimoon kormeer hawleed oo ku saabsan kaluunka iyo xoolaha iyo dhoofkooda iyo wixii dhiba haysta iyo wixii loo qaban karo waxaan soo maray saddexdii maxjar waxaan soo eegnay qaabka ay u caafimaadiyaan xoolaha iyo qaabka loo xanaaneeyo muddada dhoofka loogu talagalay ee ay joogaan biyaha iyo calafka iyo dawooyinka iyo tallaalka wixii loo qabto waxaan soo kontrolay ama aan soo kormeeray shuruudaha inagu xidhan ee caafimaad
دوف كوكو حران حوالها إنا محترد وذبو حينيان وقلب كيا هايستان ودخاتير تيا هايستان وشرعي دي عالمي كيا هايستان انتي بنا ما شاء الله وانكسو قوليسا نووي وي هايستان سلو دردر قليا ومبان وصوكر ماري أما شغالي دولد وزارة عافمات حوالها هالنغطو أما هالنغطو كوا برايفت كيا محترد اللي يهين إنا يستان بي وذي يهين أما وذي تاقين حواله سيدي أيودو في الهايان ترحالان ودو في الهايان إنك أنا واجب إنه قا ما دام بدأ عدد قرى إنه هاي سنة ما أنت تهاي أما غني ودا إنه هاي سنة إلى هاي نسي أي تهاي حولها النار وفني يدو ذا أجيل يا أري الله بكده فان تكدم بربرة وهي إجراءات أما أرينا لو جبا هي هاي عالم كو جبا هي هاي إنه نبوح إنه كنا كنترله إلى لنا إنه وحمارك تي دل عاك تمادو أي نوس عني وحنا نحوتين إنه هدي الله إلى مجالنا بربرة سدي هرمر حق كلونك يا حق حولها يا حق تكدم أنا أو يا الله هيد محمد عبد الله سوفر ستار تي في بقالة بربرة.